الله وبركاته كل انتوا وانا وناكسني دي الهانتين بداودي برنامجك هو برنامجك اني قناعسي واي ما انتين نسعتيني ساني قونا تشحبت محمد برنامجك قناعسي ايا ما انتوا وحانكو السوق اذن عروة سداء عروة دانو يبيساو حيا ببضان واي كمديهين داركا داركا عرورتا داركا دمركا واوين ايا داركا رقا ايا عيالكا بل هاد دبوا كان ملكي لها عروة دان عروة سداء او كور بحنا ايا عروة دو waxaan ku weydiinaynaa in bal meheradu waa meherad weyn in waa meherad ku taala in bartamaha magaalada Hargeysa kula waxay muuqda waxyaabo badan oo ay ibisa meheradu in darkii kabihii in darkii ciyaalka darkii dumarka bal nooga warbixi meheradaadu waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay ee waxaan la arkayahay waxyaabaha ay kaga duwan tahay meheradeedu waxa weeyaan dadkii ayaanu anagu 24 ka saac gacanta ku haynaa waxa weeyaan qofkii bila aadanka ee wax doonayay wal la solution gareynaa oo aanu la xalinaa qofka kulba xaaladiisu halka ay taagan tahayna waanu la eegnaa alaabtan aanu iibinaynaana alaab waxaanu doonaa aanu iskaga dhawaaqayna ma ahe waa alaab aanu ilaashanayno dadkii iyo ummadii iyo population-kii iyo qof walba Italkiisu sidii markaas sidaas awgeed ayaanu kaga duwanay qof kastaana uu nagu soo hirinayo meesha uu imanayo in wayahay waxa kale jirta in meheradan ma meherad kaliya uma ni makarka bal xilligii la aasaasay nooga warbix meheradii ugu horeysay ee aanu aasaasnay waxay ku taala halkaas oo jeedkeena ayay ku taala waxaanu aasaasnay 1999kii waxaan aasaasay aniga waqtigaas oo aanan waxa weeyaan waqtigii ciyaalnimada maana soo marin shaqo aan baan ku bilownay waqtigaas 14 jir meelaha 14 years baan waye imisa branch beled ama imisa qaybood buu qaybsantaa waxaanu leenahay saddex branch baanu leenahay eedu waa taas oo jeeda biiduna waa tan siiduna waa taa kale in ma wax isku wada mid aa lagu iibiya mise mid walba meherad kastaba wax gaara oo lagu hagaagayay leedahay waxa weeyaan mid waa carwadan oo dhar iyo kaba iyo waxa la wixii loo baahan yahay oo dhanba waa laga helaa waxa weeyaan hadday habla tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday suudhar tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday sadal tahay iyo hadday agab kale oo tahay in carweedba intaba waa laga helaa kuwa kalena way ka duwan yihiin waxay iibiyaan oo kaliyata kabayuga dumarka iyo ragga iyo ciyaalka waayahay horteeda waxaa ka soo muuqda koobab kubadda ay dhalinyarada aad guddoonsiisay ama waxaa jira koobab dhalinyaro badan oo aad adigu maalgelisay oo kubadda cagta ayaa bal dhalinyaradaas way jirtaa
dhalinyaradu waxa weeyaan anagu baxday sportskaanu aad ugu xiranahay waxa weeyaan anaguna waxaanu ahayn ciyaartoyadii magaalada Hargeysa dhalinyartana waxa weeyaan gabigeeduba sida u badan yihiin majority-goodu waxay aad ku xisiyaan kubadda cagta marka meherad kastaaba way sameyn kartaa inay sameeyso 10 qof oo ciyaartoy ah ama 12 qof oo ciyaartoy ah sababtuna waxa weeyaan ciyaartoygii waxay kaga fogaanayaan waxyaabihii mukhaadaraadka ahaa iyo wixii kale ay gelin lahayn balwado fara badan marka waxa weeyaan sida awgeed ayaanu dhalinyartana gacanta ugu haynaa mid kale qaybta announcement-iga ee idhahda la yiraahdo waxay kaga fiican tahay marka ay ku daawanayaan ilaa maayo ugu yaraan 30,000 ama 25,000 qof baa daawada xawaad leh that's why marka ciyaartoygu markay soo galaan ay arwasadaan bilmatalna ay soo galaan ay stickerkii soo qaataan ay sawiradii ku galaan waxyaabihii macluumaadka ee aad ugu aad ay iibinaysay ee meheradu ay ka koobnayd iyagoo pictures marka ay dadku halkan ku hadlaan qof kastaaba waa imanayaa meeshii si heer caalami ah way sadam imisa kooxood ama imisa naadayad adigu maalgeliso xataa laan ciyaara imika waxa weeyaan allahumma salli ala maxamed xawaadle waxa weeyaan waa laba naadi naadina waxa weeyaan stadionka naadina waa naadi kale oo dooga afar naadi bay ka kooban yihiin hadda intaanu gacanta ku hayno ee kubadda cagta noo ciyaarta ma filaysaa inaad waxyaabo kale oo fara badan aad ku soo kordhiso oo jeej badan aad ku samayso meherada waanu ku tala jirnaa waxyaabo fara badan waxa la wixii aanu dhalinyarta u qaban karnaba inaanu u qabanno waayo dhalinyarta bahdii sportska ama la goonta wasaaraddii wax sportska ayaa ka seexday marka waxa weeyaan yididiil ayaanu siinaynaa dhalinyarta si ay balwadaha uga fogaadaan wixii kale ee aanu qaban karno ee Italka iyaga ah waanu qabanaynaa way maadaama ay soo dhowdahay ciid al-fadridi qiimihii hore imika waa isbedela darka siin jirteen iyo kabaha iyo waxyaabaha la idinka iibsado bal ka sheeka ciidan ciid al-fadriga waxaad ugu tala gashay qiimeynta leegbad ka dhimaysaa oo qiimo dhimis ma u sameysa macaamiishaadii kugu xirnaa macaamiisheeda waxa waanu samaynay waayo waxa weeyaan alaabto kale suuqa wixii laga siinayo boqolkiiba 30 waanu ka jabanay 30% baanu ka jabanay waxaanu uga jabannahay waxaanu eegnay danta ummadda baahiyaha meesha ka jira aba allahumma salli ala maxamed waxyaabahan kale iyaguna imika dhacdhacaya ee sidan imika duufaanada oo kale caqabado fara badan baa jira sidaa awgeed markaa annagu maanaan eegin uun faa'iidadeeda ee waxaanu eegnay dantii ummadda wal waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijkeenii ganacsiga oon maanta ku soo qaadanay carwada sadaam carwadan waxyaabo badan ay iibisaa jira haddiin xaggan u tagno waa waxa weeyaan kabihii sportskii kabihii ragga sidan oo kale halkan waxa lagu iibiyaa kabihii sandaladii buurkii halkan waa dharkii ciyaalka ayaa lagu iibiyaa halkan oo kale shaqa ayaa ka socota iminka waxaad ka mid tahay shaqaalaha carwa sadaam bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabahan aad iibisaan iyo sidaad ula macaamishaan macaamiisheena horta waxaan anagu iibinaa dharka caruurta iyo dharka dadka waaweyn iyo dharka dumarka kulli kuwa caruurta iyo kuwa maxaaday hablaha iyo kuwa raggaba un iibinaa halkan waxaad ku arkaysaan kaba sportsa dhalinyaro iyo dad waaweyn bay leeyihiin waxyaabahaasoo dhan ban iibinaa iyo dharka caruurta iyo dharka dadka waaweynba bal waxaad nooga warbixisaa macaamiisha idinku xidhan idinka iyo siyaabahaad u soo dhaweysaa horta macaamiisha nagu xidhan waxay u badan yihiin dad dhalinyaroa maadaama dadka waddanka ku nool ay dhalinyaro u badan yihiin dad dhalinyaro ayaa noogu badan dadka wax naga iibsada iyo dadka waaweyn marka dharka dhalinyarada had iyo goor aada nooga iibsada wax dadka dhalinyarada dhar hadday bahda sportska noqoto hadday kuwa kale fashionka noqoto kuwaas aada noogu xidhan annaga wax naga iibsada had iyo goor dhalinyaro badanna waad kaga shaqaysaan baan filayaa carwada dhalinyaro fara badan baan kaga shaqaynaa dad badan baan cabdisamed waxaad ka mid tahay shaqaalaha carwa sadaam bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabahan aad iibisaan iyo sidaad ula macaamishaan macaamiisheena
إن هرتا واحد أنا وياه بنا درك عروت هي درك ذات كوين هي درك إن درك دوم مركب كلي كوا عروت هي كوا إن حياة ذي هبلها هي كوا رجبه وياه بنا إن هالكم حد كوارك سن كبي سبورت سا إن دلني يرى يدز وين بقولهين وحياباس ودم بني بنا يدرك عروت هي درك ذات كوين بقى إن بل واحد ناقور بحسا إن مع ميشة يدون كحرن يدون كا يو إن سيابها يسود ويسا هرتا مع ميشة نقول حرن وحوي بديهين دلني يرى madam mudad ka wadanka ku noolay dhalinyaro badan yihiin dad dhalinyaro ayaa in noogu badan dadka wax naga iibsada iyo dadka waaweyn marka dharka dhalinyarada hadii goor aad noogu iibsada wax dadka dhalinyarada dhar haday baad sports ka noqoto haday kuwa kale fashion ka noqoto kuwa aad noogu xidhan anaga wax naga iibsada hadii goor in dhalinyaro badan wad ka shaqeeyaan baan filayaa in carwada dhalinyaro far badan baan kaga shaqeynaa in dad badan baan kaga shaqeynaa ilaa 9 qof meelahaas oo dhalinyara oo qaybtan oo kaliya laakiin in qaybaha kale iyagu dhalinyarada ku badan yihiin mise dad waaweyn ba jooga mise meheradiinu waxay xoog saartaa dhalinyarada may ilaa hadda man arag wax in qof weyn oo ka shaqeeya dhalinyaro far badan yihiin marka dad far badan dhalinyaro ka shaqeeya meherada aad baad maasanta waxay noo geeyay barnaamijkeena ganacsiga waa in maanta ku soo qaadnay carwo kamid carwooyinka ku yaala magaalada Hargeysa bartankeed carwadan waa carwo sada inta aan ku kulmi doono barnaamijka xigo waxaan idin kaga tagayaa aniga oo Naji Cabdi Maxamed assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh